بسم الله الرحمن الرحيم. سفر دير كدب شقاء بقي أتكيسي إيه إن كبدن سغاشن إيه أفر شروضات ولا حريرة ديبوديسكا هنانكا دقالها ولو قوليستي وحامانتا نو صورة قشي إن أن لن نصور نقولنا حريركي أن لا لهين هي لها دقالها الدونكا وحاكم لها بنجي الدونكا هي لها العكتة الدونكا بنجي هرمرنت أفريكا كدب قوان كي مانتا كسو بحي مامل كياد العكتة الدونكا كاسو قوامي إن صوماليا أي سوى بوحسي شروطه دين عفسكا أوضان وحن هذا علينا يا دمان انتي سورة جلسي كالميسي كشقيسي كغيب غادتي سفر كي ديرا أنو سوى قلني قوش مانتا نسوهيتي ووريو مدحوينة جمهورية فدرال كصوماليا مدحوينة محمد عبد الله فرماجو لبدا غالي بارلمانكا مدحوينة ياشي الدولة قبل هذيضا حبناها كاه دولة فدرال كصوماليا قولها وزير هذا دولة قبل هذيضا قولها وزير هذا دولة فدرال كا شغالها هي أدها كل دول دولة صوماليا إيو كان عصتها صوماليا وبحيي عنشورتي وقبضنايد يدالك اللي عروريو انتي دبلو اساسي دولة فدرالكا وصوماليا تاسو غيب وين كغادتي ان امد صوماليا مانتا ايسو قارتو كو انكن فرحد له نوسو هويدي وحاسدو كلام هاد علم بلارن اسو جيدين ايا دمان هي ده عالميقا ايو دمدا ان صاحب دن هاي او هسي هاجر لانا نوغل شقي سيدي صوماليا ايو قار الهيد هدف كان مهم كا intii lagu guday jiray geedisocodka deen afiska waxaa la sameeyay isbeddel badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka tusaale ahaan dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dawladda ay shaqada bilowday 248 milyan hadda waxa uu marayaa 407 milyan iyadoo go'aanka maanta la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona dakhliga markii dalka dawladdani ay shaqadiisa qabatay waxa aruurin jiray 22 hay'adood oo dowli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad jacab ay leeyihiin halka maanta dhammaan dakhliga dawladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dawladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo kaliya miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin mararka qaarna dawladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan waxay noqon jirtay deyn maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dawladda deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha kaliya marka aan dalka nimid sida aad la socotaan 3 sano ee dawladdan xukunka haysay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray sidoo kale dawladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36 bilood oo ay shaqada haysay waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyay nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah taasoo kor u qaaday wada shaqeynta hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habaynta hanaanka dhaqaalaha dalka qaybna ka ahaa shuruudaha deen afiska kuwaasoo ka mid yihiin sharciga dakhliga sharciga maamulka maaliyadda sharciga iibka qaranka sharciga statistikada sharciga shirkadaha sharciga isgaarsiinta qaranka sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyay dib habaynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxaa la sameeyay diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyadoo la diiwaangelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray waxaana la suurtageliyay in shilin walba ama dollar walba oo soo gala
qasnada bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyada dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogta Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusa Mareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaalada, jidadka lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiinta ayaa insha allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba, guushan ma lahan qof gaar ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30 sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo hay-adihii naloo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaaga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon, kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq. Waa mahadsantihiin.